maanta waxaa farxad ii ah oo taariikhdayda markii ugu horreysay inaan imaado degmada Cabudwaaq oo aan soo booqdo eerboor aad iyo aad u ballaaran oo aad arki doontaan sida loo sameeyey xaqiiqdii oo ah si farsamo heer sare ah ayna isku tashteen dadkii deganaa kana soo jeedeen degmada Cabudwaaq. Waxaan leeyahay biyo sacbahada looga dhargaa ganacsatada Cabudwaaq, ganacsatada Galmudug waa inay u soo jeestaan siday gobolkoodii u horumarin lahaayeen. Gaar ahaan waxaan leeyahay dadka deegaanka ganacsatada oo meel kasta ay joogaanba sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan kaga codsanayaa inay ugu soo jawaabaan baahidan taagan oo nuska ah ay marayso garoonkan Cabudwaaq ee diyuuradaha. Khayladhaan ayaa isoo gaartay, kumana soo talagelin, laakiin hadda waxaan rabaa inaan hortiina ka caddeeyo inaan qayb ka geysanayo tabaruca garoonkan diyaaradaha ee degmada Cabudwaaq, kaasoo ah $200,000. Marka haddii Ilaahay wax noo soo kordhiyana waa ka badinayaa insha allah. Soo duceeya, waana mahadsantihiin, wabillahi tawfiiq.